sidoo kale waxaan maanta halkan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay, taasna waxaan meel isa dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaar ahay leedahay, aragti gaar ahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqeyno saaxiibadeena kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqeyno. Aada baan soo dhaweynay aragtiyo aan isleenahay, insha allah saaxiibadiin waa ugudbi kartiin oo waa laynkala shaqeyn karaa oo waa lagu dhammayn karaana waa kaleenno. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato siday ku dhammaan lahaayeen doorashadana si habsamee lagu gelin lahaa. Waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaara loo dareemo way jiri karayaan. Waxaa aada muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo inay doorashadu noogu dhacdo si xalaal ah. Taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan. Ka codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof walba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku biiriyo wanaagga, marnaba aan lagu darin ama aan laysdhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee. Qof walba inuu ka fogaado taas oo u leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaal noogu dhacdo, tabashooyinkana xalkooda u qayb ka noqdo. Taana ummadda Soomaaliyeed meel kasta dhinac walba ugu baaqaynaa. Insha allah waxaan rabnaa kalsooni ku qabnaa in ay gacanna lagu sii doono, inay sidaa ku dhammaan doonto, inay wanaagga laga wada eegi doono sidii horeba ay usoo guusha lagu gaaray ama doorashada heshiiskeedu ku dhacay. Waxaan dhowraynaa lagu dhaqmi doonaa heshiiskii 17-kii September lagu gaaray, dhammaadkiisu ka dhacay Muqdisho, Usumreeb 1 iyo 2 iyo 3 lagu soo maray. Iyadoo heshiiskii la dhowrayo ayaan kala duwanaanshaha iyo tabashooyinkana ay tahay ujeedadeennu inaan ku dhaxalino. Taasna waa codsigaas iyo baaqaas aan ka diraynaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno, horena aan u soconno, wax kasta oo wanaagga na gaarsiin karana aan ku dhaqaaqno, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Puntland. Wadajirkeenna, wada shaqaynteenna, iskaashigeenna dhammaan hay-adaha dowladdu ay isku xiran yihiin aan horay u dhiirigelinno, hore usii wadno. Guul weyn oo runtii la gaaray bay noo tahay, Soomaalina dan bay u tahay. Waxaan sidoo kaleeto iska wareysanay xaaladda ee dalku marayo oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka September meelaha qaarkood mudmadu ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen, si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa loogu shaqeeyo, nabaddiisa loo xoojiyo, doorasho laysla ogol yahay ay u dhacdo, dhammaan dadka Soomaaliyeedna wax ku ool ugu noqoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo xilka una saaran yahay is xilqaan dheeriyana isi saarnay, kaashanayna waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan
dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashada si wanaagsan u qabsoonto inaan kala shaqeyno sidii aan isugu soo dhaweyn lahayn una turxaan bixin lahayn haddii kala aragti duwanaan ay jirto waxaan ku kalsoonahay madaxweyne qoorqoor oo runtii markii horena kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirarkaas iyo inta natiijadeeda maanta la gaaray waxaan rajaynayaa haddana runtii muddadii hadda u dambeysay xamar joogay ku howlanaa siduu arrimaha wax ugu qaban lahaa annaguna inaan gacan ku siino howlahaas baaxadda leh hore ugu jiray annaguna waxaan ku kabno intii karaankeenna ah issoo dhaweynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida hadda la haysto loogana hortegi lahaa cid kasta oo xasilooni darada ummaddan u horseedaysa waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo qalalaaso iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan waayadaandaba waa laga lenayay ay ka dhici karto in waanwaan iyo is-afgarad iyo xal shucuubtaas iyo dadkaas meesha ku wada nool ay ka gaaraan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kala aragti duwanaad siyaasadeed inayna colaad sokeeye aysan dhalin oo mar walba aragti duwanaanta siyaasadeed lagu xaliyo wada hadal iyo wadooyinka doorashada qorigu inuusan xal noqon caadifadana la xakameeyo waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta u rajeynaynaa guul iyo horumar intaas ayaan anigu uga baxayaa.